daraasado badan oo la sameeyay ayaa waxaa la ogaaday in dowlado badan oo reer galbeed ah laga isticmaalo xariiqa nolosha oo ah calaamadaha xariiqa oo ku sawiran baabacada gacanta marka uu qofku shaqo doonanayo waxaa laga eegaa oo interviewga ka mid ah baabacadiisa oo lagu kala ogaanayo sida ay sheeganayaan shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay sidoo kale haddii qofku uu u tago dhakhtar nafsaaniya dhakhtarku waxa uu eegayaa baabacada qofka isla markaana waxa uu fahmayaa mushkiladda haysata haddaba waxa aan ka hadlayno ma ahan indhasracaad faal ama khuraafaad ee waa tijaabo cilmiyeed la sameeyey ugu dambeyn waxa aad eegtaa gacantaada midig waxaadna ka eegtaa halka uu ka bilaabanayo xariiqaaga nolosha ee gacanta waxaa suurtagal ah inaad noqoto 4 marxaladood midkood sida sawirka ka muuqata haddii linkigaaga noloshu uu ka bilaabanayo farta loo yaqaano fardhaxaadka waxaad ogaataa in aad tahay qof hogaamiye ah oo hogaamin kara dad isku xiran sidoo kale waxaad tahay qof tilmaami kara shaqadii hami leh waxaadna tahay qof aan fikradaha dadka kale aan ku tiirsanayn waxaad tahay qof aqli badan oo go'aano wanaagsan qaadan kara inta badan waxaad tahay qof taxadar badan waxaadna tahay qof degan oo aan xasaasi ahayn sidaas darteed waxaad u badan tahay gooni u socod noqoto b haddii linkigaaga noloshu uu ka bilaabanayo farta murugsatada iyo fardhaxaadka inta u dhaxaysa waxaad tahay qof inta badan ilaaliya dareenka dadka kale aadna u wanaajiya dadka arrintu kala dhaxayso waxaad tahay qof digtoon waxaadna tahay qof lagu kalsoonaan karo sidoo kale waxaad tahay qof marka uu go'aan qaadanayo u qaata si caqliyeysan laakiin waxaad tahay qof la qayaani karo dadka kale in ka badan c waxa uu tilmaamaha la wadaagaa laakiin waxa uu dheer yahay waa qof diblomaasiyad iyo romantic fara badan leh d haddii xariiqaaga noloshu uu ka bilaabanayo inta u dhaxaysa suulka iyo farta murugsatada waxaad tahay qof samar badan oo dadka kaalmeeya arrimahooda inuu wax u qabto kuna dadaalo wanaagooda waxaad tahay qof niyad wanaagsan oo qalbi jilacsan waxaa intaas ku dheer waxaad tahay qof message ah oo xanaaq badan jawi kastana aan la qabsan karin qof walbo bal gacantaada nooca aad tahana kusoo commentigree xagga hoose waxaa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelato oo aad qayb ka mid noqoto haddaadan wada noqon